wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo furay shirka kooxda xiriirka soomaaliya ee ururada iskaashiga islaamka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya maxamed cusmaan baahiye. Waa markii ugu horreysay oo shir noocani oo kale lagu qabto gudaha caasimadda soomaaliya, waxaana lagu qabtay shirka kooxda xiriirka soomaaliya ee iskaashiga islaamka. Shirkan oo aan ebid hore muqdisho uga dhicin ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali qeyre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada shirka oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen 15 xubnood oo ka mid ah kooxda xiriirka soomaaliya ee ururka iskaashiga islaamka, sidoo kalena ay ku sugnaayeen diblomaasiyiin fara badan iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda soomaaliya ka socday. Ayaa waxaa looga arrinsaday xaaladda soomaaliya dhanka dhaqaalaha iyo siyaasad iyo amni ahaan sidii loo kaabi lahaa, isla markaana waxaa shirka furay ra'iisul wasaare xasan cali qeyre. Meeting today has become a reality. Brothers and sisters, although Somalia has made progress on all the priority areas, we still see the old ways of dealing with Somalia being a major obstacle to the opportunities we have as a nation. Martigelinta Soomaaliya ee shirkan muhiimka ah ayaa imaanaya iyada oo la fulinayo qaraaradii ka soo baxay shirkii 44-aad iyo shirkii 45-aad ee wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka iskaashiga islaamku ku yeesheen magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast iyo Dhaka. Kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga islaamka ayaa ka kooban dalalka kale ah Azerbaijan, Djibouti, Egypt, Gabon, Iran, Kuwait, Malaysia, Pakistan, Qatar, Saudi Arabia, Turkiga, United Arab Emirates, Yemen iyo wadamo kale. Gabagabadii shirka ayaa markii uu soo ilaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Shirku wuxuu ku soo gabagaboobay inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisu ahaa inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka islaamku, ururka iskaashiga islaamku inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qaranimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey uu ku taliyey in Soomaaliya la garab istaago oo dhan kasta, dhanka horumarka hay-adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bani aadamnimo, ayaa isagana maxaa la yidhaahdaa dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya. Wuxuu shirku qiray horumarka xukuumadda Soomaaliyeed ay ka gaartay dhan kasta, ha noqoto dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, iyo dhanka isku soo dhoweynta iyo kalsooni abuurka dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Iyo sidoo kale wuxuu shirku tilmaamay oo soo dhoweeyey isoo dhowaanshaha ka socda geerka Afrika iyo horumarka ka socda dalalka geeska Afrika ee isu soo dhowaanaya iyo iskaashigooda. Shirku wuxuu sheegay in xafiis halkaa loo yaqiina xafiiska horumarinta, markii hore loo yaqiina xafiiska gargaarka, kabacdina loo bixiyay xafiiska horumarinta, inuu hadda noqday xafiis buuxa oo ay dalalka ururka dalalka islaamku oo saldhigiisu uu yahay Jadda, in ay maxaa la yidhaahdaa in xafiiskaas buuxa Soomaaliya ka hirgalo Muqdisho. Waxa ay martigelinaysaa shirar kala duwan, isla markaana waxa ay ka soo kabanaysaa dagaalo muddo badan soo hay. Waqtigana dowladda Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa sidii shirarka caalamiga ah looga qaban lahaa gudaha caasimadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay indhaha ku hayaan shirarkan isdaba joogga ah ee aan horey Muqdisho looga baran. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.